midowga ardayda jaamacadda Gulis Burco ayaa munaasabad sagootina u sameeyay xubna ka tirsan midowgii hore ee ardayda jaamacaddaasi ka qarin jabisay dhawaan. Munaasabadda oo ka dhacday hoolka jaamacadda waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha jaamacadda iyo horjoogayaasha kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda hadda dhigata jaamacadda iyo kuwa loo sameeyay sagootinta. Runtii xafladan ujeeddadeedu waa inaan ku sii sagootino ardaydii walaalahay ahaa ee muddada sannadaha wax nala soo baranayay, inaanu dareensiino oo la wadaagno farxadday dareemayaan maanta. Jaamacadduna waxay noo furtay ah fura ah in runtii aynu aqoontii aynu barannay aynu bulshada naga faa'iideyno. Waxay noo furtay inaynu bulshadiina dhex gallo, waxay noo furtay inay aqoontii aynu barannay aynu runtii inagu ku camal fallo. Injineeradii wax na soo baray sida injineer Haaruun iyo injineer Cumar iyo injineera kale oo dhanba. Sidoo kale qolada yunika waxaa la inaadna sagootisaan ma ahayne. Xafadiina magaca naga bedeshaan bay ahayd, waayo de Gulis waa jaacaddaydii. Insha allah de master iyo digrii labaadba kale ka tegayna jaacadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardayda unionka jaamacadda ugu horeeya gudoomiyahoodu oo runtii aad iyo aad isku xilqaamay maanta oo gartay inay isku keenaan ardaydii jaamacadda ka qalinjabisay. Waxaad leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxaan ka qayb qaadanay inaanu soo bandhigno xanuun fara baaskaada magaalada oo ah xanuunka kaduudiyaha ama loo yaqaan chikungunya virus oo runtii research iyo daraasad aan ka sameynay markii ugu horreysay Soomaaliland, gaar ahaan Burco aan u soo bandhignay bulshada reer Burco. Gudoomiye Cabdixakiin, runtii waxqabad badan ayuu gobolka Togdheer u soo kordhiyey. Jaamacaddan oo keliya inuu soo kordhin 1997 gudoomiyuhu wuxuu ahaa kombiyuutarka la isticmaalo kii wax keenay gobolka Togdheer. Runtii 1997 timing baa lagu isticmaali jiray xafiisyada dowladda ee gobolka Togdheer. Markaa isaga ayaa wax ka bedelay kombiyuutarka ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jabisay waxaa aniga ka mid ahaa. Taa in imika haddii imika aan dhammaynay first degreega aan dhammaynay oo bachelor degreega ahaa kule waxay noo sii dhiman waxa weeye inay sii wadano saddexaad sane kale sii hadhee 2 years of the master's degreega iyo 1 year PhD. Markaad kaligood qalin jabin doontaan insha allahu tacaala markaad qalin jabinaysid adigoo waxa weeyaan heerkii la doonayo ah inaad qalin jabisay oo wanaagsan oo macnaha aqoontii haysta. Inkasta oo boolasiga jaamacaddu qofkii aqoon ahaan aan u dhigmin inuu qalin jabiyo la reebo, qalin jabintuna ka macno ballaadan tahay baan filayaa. Dee goonkan la xidhanayo qalin ayuu soo baxaan gobolka iyo dalkaba. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Marka labaad waxaanu si kaliya si ugu yamaysaan leh aan ugu mahadcelinaynaa macalimiinteedii kala duwaneed oo runtii iyaga la-aantood aanan soo baxneen. Waxaan idinla wada talinayaa balki qur-aanka dhammeeyey isku day inaad qur-aanka xifdido, kii aan dhammeyna isku day inaad qur-aanka dhammayso, diintii yaan la ilaawin. Gudoomiyaha jaamacadda Gulis Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi iyo hormuudka kulliyadaha engineering iyo ICT-ga xubno ka mid a macalimiinta iyo shaqaalaha kale ee jaamacadda ayaa iyaguna bogaadiyey ardayda jaamacadda Gulis. Qof waliba waxay uu kooraskii ayaa waxa leeyahay fakalkii uu qaatay ha ka dhaweeyo oo yacni baradkali ha u sameeyo. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay xalfadii ugu deganayd ama ugu wanaagsanayd ama ugu muuqaalka fiicnayd intii xalfad hore magaranaysa usoo dhacayay. Taasina waxay ku timi isku duubni iyo wax weeyaan dadaal iyo maxay tahay juhdi badan oo aanu gelinay. Now we are here to bid you farewell, to tell you goodbye. Although it's very difficult for us because to tell you the truth, we are already missing you in Badhan. Sidaanu ka warqabno waxaa soo geediba ku soo jirteen muddo waxbaa soo baranayseen. Sida ladii sheegay waxbarashadii halkaa kumay dhammaan. Qofku inuu barta kasii socdo ayaa la doonayaa. Waxa weeyaan habeenkii laydisii dhoweynayay ee lalahaa macnaha hambalyo iyo wixii aad soo qabateen oo laydinku hambalyeynayay. Marka injineer runtii injineerada Gulis ka soo baxay waa injineeradii ugu horreeyey ee Soomaalilan wax ku barta Gulis bay ka soo baxay. Waxay ku shaqaynayaan aqoontii ay barteen. Marka waxaan rajaynayaa haddii la iraahdo inaad dhiirigelin badan isu samayn doontaan, inaad caawin doontaan, inaad istaageeri doontaan, annaguna runtii waan idin taageeri doonaa.
ومحمد متان قبلاح محمد موتو صهم تي في برعو.